السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل توعنا ونكسن ضوضيال كسلو وذا برامج كني هريال كاقونتا حلقة دي اللي حيو طبناد أو حلقة دي قدن بيسي إن قدهان برامج كا قيبتن إن وريق كوات إن برامج كا ضوضيال هرا واحد صو ضوتين شن يو طبن حلقة ضاد كواس أو أيكو ترتمي نردك لدون أو كتر سندوك سيادة سارة الضلقة غارهان مقالة عاصمة داية هرقيسة een qaybtan hamaanta waxa oo ah qaybtii in u dambeysay wareega koowaad ee barnaamijka een waxa ay tarta ku dhaxmari doona farxiye mahdi maxamuud oo ka tirsan dugsiga sare ee caalami iyo sidoo kale istaahil mowlid ismaaciil oo iyaduna ka tirsan isla dugsiga sare ee caalami alxamdulillaah horta ilaahay baa mahadle in soo geliyay maanta inaan qaybtan imiday een sidan ku imidayna waxa tii ardayga horeysay oo horta tan kan uga qayb gashay oo iskuulkayga ayaa ii sheegtay barnaamijkan inuu socdo kabacdina saasaan kusoo helay inaan ku imaado goobtan oon ka qaybgala tartankana ka mid noqdo maxaad rajeynaysaa insha allah guul baan rajeynaya adiga annaguna guul baan ku rajeynaynaa in istaahil in aanu barnaamij kusoo dhawo isla in su-aalahaas aynu weydiinay farxiya barnaamijka maxaad ka rajeynaysaa sidaasa kugu soo ragasha inaad barnaamijka qayb gasho ogoreyn barnaamijka waxaa igu suurtagashay inaan kasoo qayb galo so waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo aan kamid noqdo ardayda tartankan ka qayb galaysa waxaa igu suurtagashay ardii iskuulkeega ka socoto kaqay horooga qayb gashay ayaa soo ogeysay saasaan ku imaaday rajeynaynaa guulaysta adoo masataay guul baydii wada rajeynaynaa waxaa naga xasuusinaya daawadayaal in arday kastoo barnaamijka qayb galaaba uu guulaystay yahay farxiya mahdi ayaan su-aasheeda koowaad ee barnaamijka aan weydiin doonaa een farxiyay su-aasha inaad ka jawaabto waxaad haysataa muddo 30 daqiiqo ah 30 sekan ah een su-aashu waxay ku leedahay sheeg magaca boqorkii ugu caansanaa boqoradii maali sidoo kalena lagu tiriyo ragga ugu hantida badan caalamka soo maray sheeg magaca boqorkii ugu caansanaa boqoradii maali sidoo kalena lagu tiriyo ragga ugu hantida badan ee caalamka soo maray sheeg magaca boqorkii ugu caansanaa boqoradii maali sidoo kalena lagu tiriyo ragga ugu hantida badan ee caalamka soo maray waqtiga ayaa dhacay waynu ku gudbin doonaa siduu sharciga barnaamijku yahay su-aashaas waxaan u gudbin doonaa istaahil mowlid ismaaciil in istaahil su-aasha waad maqlaysay waana kugu celinayaa waxay ku leedahay sheeg magaca boqorkii ugu caansanaa boqoradii maali sidoo kalena lagu tiriyo ragga ugu hantida badan ee caalamka soo maray maali maxaad ka taqaanaan wadanka maali wada noocee maali hore ma maqasha ay wada noocee halu ku yaalla adood maase tahay waqtiga ayaa dhacay su-aashu waxay ahayd su-aasha kuwaad ee barnaamijka aan weydiinay farxiya su-aashu waxay ahayd sheeg magaca boqorkii ugu caansanaa boqoradii maali sidoo kalena lagu tiriyo ragga ugu hantida badan ee caalamka waxaa su-aashaas farxiya kamay jawaabin sidoo kale istaahilla kamay faa'iideyn su-aasha jawaabteedu ninkaas waxaa loodhan jiray boqorka ah maasa muusa amba muusihii koowaad waxaa su-aasheeda kuwaad iyaduna weydiin doonaa istaahil oo gudahaa barnaamijkana ah su-aasha labaad waxay ku leedahay su-aashu kuma ayuu ahaa dal mareyka carbeed ee soo booqday sayra xoraatii qarnigii 14aad kana sheekeeyey siday soomaalidu xilligaas u noolayd marabaad baan kugu celinayaa kuma ayuu ahaa dal mareykii carbeed ee soo booqday sayra xoraatii qarnigii 14aad kana sheekeeyey siday soomaalidu xilligaas u noolayd kuma ayuu ahaa dal mareyka carbeed ee soo booqday sayla horaantii qarnigii 14aad kana sheekeeyey siday soomaalidu xilligaas u noolay waqtigu waa u dhacay waynu ku gudbi doonaa su-aashaas waxaan dib ugu celin doonaa farxiya farxiya su-aasha waad maqlaysa waana kugu celinaya waxay ku leedahay kumuu ahaa dal mareyka carbeed ee soo booqday sayla horaantii qarnigii 14aad kana sheekeeyey siday soomaalidu xilligaas u noolayd
in waqti waa u dhacay in sida sharagu barnaamijka yahay hadaan arday ku su'aasha in jawaabin aanba isku day aanu samaynin in waan ku gudbaynaa in su'aashu waxay ahayd su'aashii labaad ee barnaamijka in dhinaca istaahila su'aashaydu kuwaad bay ahayd waxaana ahayd kuma ayuu ahaa amba kuma ahaa dal mareyka carbeed ee soo booqday sayla xurraantii qarniga 14aad kana sheekeeyey sida soomaalidu xilligaas u nooleyd waxa uu ahaa ibnu batuuta aad baad mahadsan tihiin in su'aasheeda labaad ayaan weydiin doonaa farxiya su'aasha labaad waxay ku leedahay kuma ayuu ahaa saynis yahankii soo bandhigay moodalka atomka ee u eg nidaam qorxeedka amba solar systemka saynis yahankii soo bandhigay magaciisu muxuu ahaa helium en su'aasha markii aan kugu celiyo wali waqtiga wada haysataa kuma ayuu ahaa saynis yahankii soo bandhigay moodalka atomka ee u eg nidaam qorxeedka solar systemka tuna waa dhacay jawaabtoodu dambaysa maxaad ku adkaysatay helium en adoo ma satahay en su'aashaas waxay ahayd su'aashii saddexaad ee barnaamijka dhinaca farxiyeen su'aasheeda labaad ayay ahayd en su'aashaas farxiyeen ma isixin en waxaan u gudbin doonaa en say uga faa'iideysato istaahil istaahil su'aashaas maqlisay waan kugu celinayaa su'aashu waxa ku leedahay kuma ayuu ahaa saynis yahankii soo bandhigay moodalka atomka ee u eg nidaam qorxeedka saynis yahanka magaciisi kuma ayuu ahaa saynis yahankii soo bandhigay moodalka atomka ee u eg nidaam qorxeedka amba solar systemka waqtiguna wuu dhacay waan ka gudbi doonaa in su'aashaas wuxuu ahaa su'aashaasi su'aashii saddexaad ee barnaamijka sidoo kale su'aashii labaad ee farxiya ayay ahayd en su'aashu waxay ahayd kuma ayuu ahaa saynis yahankii soo bandhigay moodalka atomka ee u eg nidaam qorxeedka amba solar systemka waxaa ninkaas la oran jiray Ernest Rutherford en su'aasheeda labaad ee barnaamijka ayaan weydiin doonaa istaahil en su'aashaada labaad waxay ku leedahay istaahilay guud ahaan barnaamijkana waa su'aasha afraad en maxaa ku dhaca tamarta elektroonka marka uu soo dhawaado buuda apa nucleus atomkiisu markuu u soo dhawaado maxaa ku dhaca kugu celiyo maxaa ku dhaca tamarta elektroonka markuu u soo dhawaado buuda atomkiisa tamarta elektroonka maxaa ku dhaca markuu u soo dhawaado buuda atomkiisa ekoroda isoo koroda elektroonku wuxuu negative charge wataa haye buudana waxaa ku jira protoonka oo positive charge aya contraction ka dhaxeeya labada energy-ga kordhayaan soo jiidana en su'aasha kugu celiyo wali waqtiga wada haysataa maxaa ku dhaca tamarta elektroonka marka uu u soo dhawaado buuda atomkiisa contraction ka soo jiidasho ka dhaxeeya maxaa ku dhaca wax ku dhacun baad sheegaysaa Soomaali maxaa ku dhaca tamarta elektroonka marka uu u soo dhawaado buuda apa nucleus ka atomkiisa tamarta elektroonku sidee noqoto way yaraataa ka sidee u yaraataa waqtiga ayaa naga dhacay maxaad ku adkaysatay laba jawaabood waad bixisay aan kugu celiyo maxaa ku dhaca tamarta elektroonka marka uu u soo dhawaado buuda atomkiisa waad korodha aad baad maasa tahay su'aashaas oo ahay su'aashii afraad ee barnaamijka istaahil ma isixin waxaan u gudbin doonaa farxiya su'aasha waad maqlaysay waana kugu celinayaa maxaa ku dhaca tamarta elektroonka marka uu soo dhawaado buuda atomkiisa yarata tukaskaysanaysaa taas sharxadna siiso maadaama waqti aynu haysano sida horeba istaahil u sheegtay elektroonku markuu isaguna waa negative protoronada usoo dhawaanayaana waa positive kabacdi marka hadduu usoo soo dhawaado hadduu sii durko
qosay sidoo kale sii fogaan u yidhaa madabu de traction kaas dhaxay farabadnaanaya laakiin markan u soo dhawaado madabu de u soo dhawaanaya dana kala fidiyaan yaraanaya hadaan ma sidaa waqtiga inaga dhacay in maxad ku adkaysatay tamartaas inay sidee noqoto yaraato inay yaraato een su'aashu hadawdiyaal waxa ay ahay su'aashi afraad ee barnaamijka waxaan ahay maxaa ku dhacay tamarta elektroonka marka uu soo dhawaado buuda atomkiisa een tamartiisu hoos ayuu dhacdaa amba waa yaraataa een sidaas su'aashaas faa'iidada waxa ku heshay farxiya een istaahil jawaabtaas kuma adkaysan een marka hore waxay tiri way badataa hadana waxay tiri way yaraataa hadana dib ugu noqotay in ay kor qaado amba ay korodho een su'aasheeda saddexaad ee u dabeysa dhinaceed ayaan weydiin doonaa farxiye mahdi een maxamuud oo ka tirsan dugsiga sare ee caalamiga een su'aashaadu waxay ku leedahay in wareega dhulku ku wareego udub dhexaadkiisu waxa uu saameeyaa jihada dabaylaha oo halkii ay ahayd amba halkii ay khad quman haysan lahaayeen way qalloocmaan maxaa saameyntaas la yidhaahdaa waan kugu celinayaa wareega dhulku ku wareego udub dhexaadkiisu waxa uu saameeyaa jihada dabaylaha oo halkii ay khad quman haysan lahaayeen way qalloocmaan amba way qalloocsamaan maxaa saameyntaas la yidhaahdaa kugu celiyo maadaama su-aashu dheer tahay su-aashu waxay ku leedahay wareega dhulku ku wareego udub dhexaadkiisu waxa uu saameeyaa jihada dabaylaha oo halkii ay khad quman haysan lahaayeen way qalloocsamaan maxaa saameyntaas la yidhaahdaa saameyntaas ay dabayluhu ku qalloocsamayaan maxaa la yidhahdaa bismillah su-aasha iskurday waxaa la yidhaahdaa noqod waxaa la yidhahdaa noqod maxaa tiri xagal noqod xagal noqod oo afka science ku noqonaysa reflection waxay ku noqonaysa reflection su-aashaan kugu celinayaa waqtiguna waa uu naga dhacay fursad uu dabaysaan ku siinayaa wareega dhulku ku wareego udub dhexaadkiisu waxa uu saameeyaa jihada dabaylaha oo halkii ay khad quman haysan lahaayeen way qalloocsamaan maxaa saameyntaas la yidhaahdaa noqod aad maadsan tahay su-aashaas oo ahayd su-aashii u dambeysay dhinaceeda barnaamijka ma ay sixin farxiye waxaan u gudbin doonaa si uga faa'idaysato istaahil istaahil su-aashood marlays waana kugu celinayaa waxaa ku leedahay su-aashu si fiican in dhegeyso maadaama su-aashu dheer tahay wareega dhulku ku wareego udub dhexaadkiisu waxa uu saameeyaa jihada dabaylaha oo halkii ay khad quman haysan lahaayeen way qalloocsamaan maxaa saameyntaas la yidhaahda qalloocsamaan marka afka maxay ku noqonaysaa sayniskana refraction weli waqtiga waad haysataa haddaad jawaabtaad ku adkaysato iyo haddaad bedelataba wareega dhulku ku wareego udub dhexaadkiisu waxa uu saameeyaa jihada dabaylaha oo halkii ay khad quman haysan lahaayeen way qalloocsamaan maxaa saameyntaas la yidhaahda waa bandhina qalloocsan waa refraction ku noqon saafka sayniska refraction hadaa wadayaal su-aashaasoo ahayd su-aashii saddexaad ee farxiya sidoo kale su-aashii shanaadna barnaamijka ahayd jawaabteeda ayaynu eegi doonaa su-aashu waxay ahayd wareega dhulku ku wareego udub dhexaadkiisa waxa uu saameeyaa jihada dabaylaha oo halkii ay khad quman haysan lahaayeen way qalloocsamaan maxaa saameyntaas la yidhaahdaa saameyntaas waxaa la yidhaahdaa coriolis effect taad jawaabaad bixiseen iyo tan maxaa ubaxay coriolis effect hore ma maqasheen ma maqasheen ayay kale idaa wadayaal waxaynu eegi doonaa su-aasha u dambeysa barnaamijka dhinaca istaahil su-aasheeda u dambeysa waxa ay leedahay sheeg caasimada ugu sarreysa caalamka marka la joogo goobta ay ku taalo sheeg caasimada ugu sarreysa caalamka marka loo eego jooga goobta ay ku taalo sheeg caasimada ugu sarreysa caalamka marka loo eego jooga goobta ay ku taalo caasimadaas iyo jeeds sheeg caasimada ugu sarreysa caalamka marka loo eego jooga goobta ay ku taalo
سؤالشاس استاهل إن كمية جوابين إن وحن أوجد بين دونا إن فرحية فرحية سؤالشو المغرب سوونك وعدينية شيء عاصمة وقصة رسا عالمك مرك الله إيجو شو جو جوب تايكو تعلو إن وداي وقتكو إن ما دام أنا أرضي وح جواب بحين وين كوجد بدونا إن سؤالش وحي هي سؤالش كود هم رامش كود بيسأي هيد وحنا هيد شيء عاصمة وقصة رسا عالمك مرك الله إيجو شو جو جوب تايكو تعلو إن سؤالشاس استاهل أيه سؤالش دي ستحاد إن استاهل ويكسو قدبتي سدو كلا فرحينا إن كما أي جوابين وكما فايدين إن سؤالشو جوابتي دو وحويا مقالة دا سوحة لعلاثة اللباز وانا مقالة مدح دا وضاك بلوفيا بوراها هندياس أيه كتالة صدح كون يشان بقلو متر أيه كسريسة جوك بطا إن دا وضيال انت أصوحي نقاق إدل قيبتي إن هرداعا هيد إن بقيبتي كواد ترتنكا برامجكا قيبتا كواد وريقا كواد وحين يقدونا نتيجة هرداعا هيد لبدا أرتكا لهايستانا فرحية يسودو كري استاهل إن سيدا شرعقا برامجكا يهي هدي إن دبعوه يسكو من نقضان ترتكوا ونوصي سعودونا هدي أي كالدوانا دانا وحين كل واقضونا قول استاها إن قيبتا كواد برامجكا هريالكا أقونتا حلقة لحيتنا. إن كلنتوا عندا ولايا المركلة وحين يجي دونا نتيجة هرعة هي لبضع أرضك لهايستان إن فرحية مهدي محمد يسدوك ليستاهل مولد إسماعيل إن أرض والبوحين ويدين إن من إن ستح سؤالات إن فرحية وحي هاي ستة هل بي حلقة إن استاهل أنا كهيسن واحد بعاء سداس نقول استها قيبتك وادي برامج كهريال كأقانت يا حلقة لحيتنا وحكون نقطة فرحية. إن مهدي محمود استيقظ بنا يا تعالى هاي إن الويدي يدرين كده إن استاهل بقى هرين دهنا استاهل إن كسلوا إن استيقظ بنا ترتك يسدونا. أوري وندو هاي ترتن كنا مركب رسول لي إما كبا سميت بنا. واحدة تاني إن أعتقد كل استكمة ولكن سميت بنا هاي الدو مسكونة كويس. عادي هذا ما ستة فرحية عندنا استيقظ بنا. بسم الله إن مرك هذا إن إلهي ما هلا مرك حسنا إن كل هذا قف قصار كم في مدينة بولستو إن لكن حلو لي إن كل لا وقف كم هو ده قصير سو ده كل قفنا متصدح يا لواي ده متكاينا سؤالين ده ودي سان ده دورنا وشوي نقف متكاينا ومشوي ولا شيء ندي واحد ده رهيم وكفاية ديس مرك ده كل واسكوميدم تاي اسكوميدم مالنا هذا المسته نقول بنباتي دو درجتين هذا وضيعنا تسوح إن غير القيبتك وهذا ترتنك وح نوجد بدونا قيب طلبة. إن كلنا تو عنا ونعكسنا دو ضيعنا مركز كسول وهذا قيبتي لبعض ترتنك برامجك هريال كأقانتا تلفيشك عالمي CBA يجمع دارمس إسكا كاشدين. إن قيبتا ترتقو وحاول دحمر دونا قوليد محمد إبراهيم وكتر سندوك سيغسارة البحرين مقالة دهر كيسي يسيدو كلم مهيم عبد الرحمن إبراهيم ويدونا كتر سندوك سيغسارة عالمي أو إسنكو يالا مقالة دهر كيسا إن سيدا نصيبكو قريتور كوصو صاري إن مهيم أيا يالندو تسو أشهد كواد برسوحان شعالا هاي لبدا عردبين أبرامج كوكسولو ويو إن مهيم باكو هرين دونا مهيم ترتقى أبرامج كوكسولو حاضر جيني سا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waan ku dhahay walaal sidaan markaa arbo goorka uga qayb galay hadana waxaan rajaynayaa guul insha Allah adona sataay guuleedna si kooban waan ku dhahay bilaash qoraal guul baan rajaynayaa guul baan rajaynayaa sidee kugu soo gashay barnaamijka aad ka soo qayb gasho waan istuwan gariyo walaal soo halka kaan أدون ما ستهاي إن سؤالي ده كواد أيام ويدين ده أنا مهم عبد الرحمن إبراهيم أو كتر سنة دكس قصري عالمي سيدا نصيب قرطور كوسو صاري إن سؤالي ده كواد أيام ويدين ده أنا مهم إن سؤالي ده هاي الكل هذا هاي مهمة إن قرما أي حوارها إليسكو أقص الرئي قرما أي حوارها إليسكو أقص الرئي ترى شو إيه وقت جو أقص الرئي قارما أي حوارها إليسكو أقص الرئي مركو هودا مري مركو محمري هودا كي إن قارما أي حوارها إليسكو أقص الرئي إن شو محاتري كشرحات على قطعه وقت جو متشي قصة قارما أي حوارها إليسكو أقص الرئي مركو هودا مري مركو هودا مري إن أدوات مسطة هاي إن سؤالش هاسي وحاي هاي سؤالش كودة برامجك وحنا هيدا قارما أي حوارها إليسكو أقص الرئي
waxa ugu sareeya marka uu hawada marayo ama vacuumka uu yahay. Sidaas ayaan ku saxday su'aashada koowaad ee muhiim Cabdiraxmaan Ismaaciil. Guuleed Maxamed Ibraahin ayaa isla su'aashiisa koowaad weydiin doonaa. Guuleed su'aashada koowaad waxay ku leedahay magacow dulinka sababa malaariyada. Magacow dulinka sababa malaariyada. Bismillah, su'aashadaas ku tahay waxa weeyaan Filera Barfa. Aleerada? Filera Barfa. Filera Barfa. Wali waqtiga waad haysataa. Jawaabtaada dadku aad ka haysatay haddaad bedelataba waxay ku leedahay su'aashu magacow dulinka sababa malaariyada. Filera Barfa saqad. Hadda bistay. Filera Barfa. Filera Barfa. Dayaa dhacay. Waxay dhigi doonaa su'aashu waxay ahayd magacow dulinka sababa malaariyada. Su'aashaas ma uusixin guuleed. Waxaan u gudbin doonaa muhiim si ay uga faa'iidaysato. Muhiim su'aashu aad maqlaysay waana kugu celinayaa waxay ku leedahay magacow dulinka sababa malaariyada. Bismillah, hadda isku day jawaabta waa Plasmodium fevers. Aleerada? Plasmodium fevers ama Plasmodium ovule. Plasmodium ovule. Odkaad ka samaysaa? Afar bay ahayn, afar timo kuusha. Aya. Plasmodium ovule, Plasmodium fevers iyo Plasmodium malaria. Adoo maqsatahay barka waxaad qaad kaysatay inuu maxay sababo magacow dulinka Plasmodium. Adoo maqsatahay waqtigan ka warsugi doonaa su'aashaas oo ahayd su'aashii labaad ee barnaamijka oo guuleed kasoo gudubtay muhiimna usoo gudubtay waxay ahayd magacow dulinka sababa malaariyada waa Plasmodium. Sidaas ayaanay ku saxday su'aashaas faa'iidada ah muhiim Cabdiraxmaan Ibraahim. Muhiim baan la weydiin doonaa su'aashada labaad. Su'aashada labaad waxay ku leedahay sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyay ee muhaajiriinta u dhashay hijradii nabiga kadib. Sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyay ee muhaajiriinta u dhashay hijradii nabiga kadib. Bismillah, taas ku tahay waa Cabdillaahi bin Mas'uud. Cabdillaahi? Bin Mas'uud. Cabdillaahi bin Mas'uud. Wali waqtiga waad haysataa, dad su'aashaad ku adkaystay dad bedelataba. Sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyay ee muhaajiriinta u dhashay hijradii nabiga kadib. Cali bin Abi Talib. Cali bin Abi Talib. Wali waqtiga waad haysataa, waqtigu waa u dhacay. Su'aashaada jawaabteedu dabeysa fursad u dabeysa ku siinayaa. Sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyay ee muhaajiriinta u dhashay hijradii nabiga kadib. Cali bin Abi Talib. Cali bin Abi Talib. Su'aashaas oo ahayd sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyay ee muhaajiriinta u dhashay hijradii nabiga kadib. Su'aashaas ma ay saxin muhiim. Waxaan gudbin doonaa guuleed siduu uga faa'iidaysto. Guuleed su'aashu aad maqlaysay waana kugu celinayaa waxay ku leedahay sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyay ee muhaajiriinta u dhashay hijradii nabiga kadib. su'aasha jawaabteeda taas ku tahay waxa weeyaan Cabdillaahi bin Cumar. Cabdillaahi? Cabdillaahi? Cabdillaahi. Sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyay ee muhaajiriinta u dhashay hijradii nabiga kadib. Cabdillaahi bin Cumar. Cabdillaahi bin Cumar. Bin Cumar. Waqtiga ayaa dhacay. Su'aashaas oo ahayd su'aashii labaad ee dhinaca muhiimka soo gudubtay guud ahaan barnaamijkana. Su'aashii saddexaad ahayd waxay ahayd sheega magaca saxaabiga ugu horreeyay ee muhaajiriinta u dhashay hijradii nabiga kadib. Su'aashaas muhiim ma isaxin, sidoo kale guuleedna kama faa'iideyn. Waxau ahaa Cabdillaahi bin Zubayr. Guuleed ayaa weydiin doonaa su'aashiisa labaad ee barnaamijka. Su'aashaada labaad waxay ku leedahay guuleedow khulafaa raashidiinka kee ayaa talinayay muddadii ugu dheerayd? Khulafaa raashidiinka kee ayaa talinayay muddadii ugu dheerayd? su'aasha jawaabtaada aan isku dayo khulafaa raashidiinka waxay talinayay muddadii ugu dheerayd cumar bin Khadaab. Wali waqtigaad waad haysataa. Khulafaa raashidiinka, mar kale ayaan kugu celinayaa, khulafaa raashidiinka kee ayaa talinayay muddadii ugu dheerayd? Afan bin Affan.
jamhuuriyaddii malagasi ee ku taala Afrika magaceeda way bedeshay, waa maxay magaca iminka loo yaqaan? Jamhuuriyaddii Malagasi ee ku taalay Afrika ama ku taala Afrika magaceedii way bedeshay, waa maxay magaca iminka loo yaqaan? Bismillah, hadaas ku dayo waa Madagascar. Waa maxay? Madagascar. Madagascar. Ee ku taala Afrika. Dad maasa tahay waqtiga ayaa dhacay. Su'aashu waxay ahayd jamhuuriyaddii Malagasi ee ku taala Afrika magaceedii way bedeshay, waa maxay magaca iminka loo yaqaanaa? Su'aashaas sidaas ayaa ku saxday, istaahil waana Madagascar. Waxaan weydiin doonaa su'aashiisa isagana u dambaysa Guuleed oo Maxamed Ibraahim. Guuleedow, su'aashaada waxay ku leedahay: marka la isku daro chai dibig iyo dhiig, waxaa la yidhaahdaa maadada soo baxda ee wax lagu dhiso? Waxaa la isku darayaa chai, sibir iyo dhiig, maadada soo baxda ee wax lagu dhiso maxaa la yidhaahdaa? Maadadaasi waxay noqonaysaa maxaa la yidhaahdaa? Su'aashu waa maadadee? Marka la isku daro chai, sibid, waqtiguna uu naga dhacay, marka la isku daro chai, sibid iyo ciid, maxaa la yidhaahdaa maadada soo baxda ee wax lagu dhiso? Marka la isku daro chai, sibir iyo ciid, maxaa la yidhaahdaa maadada soo baxda ee wax lagu dhiso? Waqtiguna Guuleedow waqti hore naga dhacay. Marka la isku daro chai, sibid iyo ciid, maxaa la yidhaahdaa maadada soo baxda ee wax lagu dhiso? Waqti dheer baynu bixinay, waynu ku gudbi doonaa su'aashaas. Waxay su'aashii guud ahaan barnaamijka u dambeysay waxay ahayd: marka la isku daro chai, sibid iyo ciid, maxaa la yidhaahdaa maadada soo baxda ee wax lagu dhiso? Su'aashaas waxaanu gudbin doonaa si ay uga faa'iidaysato. Muhiimi waad maqlaysay, muddo dheerna su'aashu way taagnayd. Waxay ku leedahay: markan kugu celinayaa, marka la isku daro chai, sibir iyo ciid, maxaa la yidhaahdaa maadada soo baxda ee wax lagu dhiso? Sibir baa la yidhaahdaa. Waa la yidhaahdaa? Sibir. Waxaan ku yidhi: marka la isku daro sibir iyo ciid iyo chai, maxaa la yidhaahdaa maadada soo baxda ee wax lagu dhiso? Jaajuur. Waqtigaa waad haysataa. Jaajuurtaada ku adkaysatay iyo haddaad bedelataba. Marka la isku daro chai, sibid iyo ciid, maxaa la yidhaahdaa maadada soo baxda ee wax lagu dhiso? Isku jir banaadhan. Waqtiga ayaa dhacay, aad baad mahadsantihiin. Su'aashaas oo muddo dheer naga qaadatay ahayd su'aashii u dambeysay guud ahaan barnaamijka, waxay ahayd: marka la isku daro chai, sibid iyo ciid, maxaa la yidhaahdaa maadada soo baxda ee wax lagu dhiso? Waxaa la yidhaahdaa concrete amba sabad amba shub. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxay nagaga idil qaybtii hordhac ahayd, qaybtii koowaad ee barnaamijka. Qaybta labaad xalqada lixaad ee barnaamijka Horyaalka Aqoonta waxaynu eegi doonaa natiijada hordhac ahay ee kala haystaan labada arday, Guuleed iyo sidoo kale Muhiim.
een hadii tartanku dhibco isku mid noqdaan tartanku sii socon doonaa sida sharciga barnaamijku yahay hadii kalena waxaynu ku dhawaaqi doonaa guuleystaha guuleystay ee qaybtan isla markaasa u gudbay gabagabada dawadayaal mid saddex su-aalood ayuu arday waliba xaq u lahaa sida daawanaysan oona weydiinaynay guuleedee maxamed ibraahim oo ka tirsan dugsiga sare albaxrayn ee magaalada hargeysa iyo muhiim cabdiraxmaan ibraahim oo iyaduna ka tirsan dugsiga sare ee caalami ee magaalada hargeysa guuleed axmed ibraahim waxa uu haystaa saddex dhibcood halka muhiim cabdiraxmaan ibraahimna ay ka haysato toddoba dhibcood sidaasna muhiim ayaa ku noqotay guuleystaha qaybtan ee tartanka barnaamijka horyaalka aqoonta ee telefishinka caalamiga ee c b a waxaynu u gudbi doonaa qaybta gabagabada ah kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale kusoo dhawaada qaybtii gabagabada ee barnaamijka horyaalka aqoonta sidoo kalena ah qaybtii u dambeysay ee wareega koowaad ee tartanka barnaamijka horyaalka aqoonta oo inoo soo socday 15 xalqadood ee u dambeeyey maantana xalqadana ay tahay xalqadii 16aad iyadoo wixii maanta ka dambeeya amba xalqadan ka dambeeyana tartanku uu geli doono wejigiisii labaad kaasoo ardayda kusoo baxa tartanadii kala duwanaa ee 16 xalqadood kasoo kala baxay ay dib u tartami doonaan kuwaasoo ah 16 arday ugu dambeyntana halkaa waxaa kasoo bixi doona labada arday ee ugu dambeynta ku guuleysan doona scholarshipka jaamacadda Armas ay siinayso ardayda kusoo baxa tartanka ee kasoo gudba wareegyadaas kala duwan ee ardayda dugsiyada sare ee Somaliland ee gaar ahaan magaalada Hargeysa gaar ahaan dugsiyada glaska afraad ee sanadkan ka baxaya dugsiyada sare qaybtan tartanka waxaa ka qayb galaya muhiim cabdiraxmaan ibraahim oo ka tirsan dugsiga sare ee caalami iyo sidoo kale farxiye mahdi maxamuud oo iyaduna ka tirsan dugsiga sare ee caalami oo labaduba iskugu yimid ee finalkii amba gabagabadii tartanka muhiim ayaan siin doonaa su-aasheeda koowaad ayaan weydiin doonaa su-aasha koowaad sida nasiibka qoratuurka uu soo saaray muhiimay su-aashu waxay ku leedahay kuma ayaa hogaaminayay howlgalkii birjeex ee mujaahidiintii s n m ay ku xoraysay saaxiibkood cabdillaahi asan kuma ayaa hogaaminayay howlgalkii xerada birjeex ee mujaahidiintii s n m ku xoraysay saaxiibkood cabdillaahi askar bismillah hadaa su-aashaa isku dayo lixle weli waqtigaagu waad haysataa su-aasha waxay ku leedahay kuma ayaa hogaaminayay howlgalkii birjeex ee mujaahidiintii s n m ku xoraysay saaxiibkood cabdillaahi askar madama aad ku adkaysatay jawaabtaada waqtigeena ka warsugi doonaa waqtigu waa u dhacay su-aasha waxay ahayd kuma ayaa hogaaminaya howlgalkii birjeex ee mujaahidiintii s n m ku xoraysay saaxiibkood cabdillaahi askar su-aashaas muhiimma ay sixin waxaanu gudbin doonaa farxiye mahdi oo ka tirsan iyaduna dugsiga sare ee caalami ee magaalada hargeysa farxiye su-aasha waad maqlaysay waana kugu celinayaa su-aasha waxay ku leedahay kuma ayaa hogaaminaya howlgalkii birjeex ee mujaahidiintii s n m ku xoraysay saaxiibkood cabdillaahi asan sheekh bashiir weli waqtigaaga waad haysataa kuma ayaa hogaaminayay howlgalkii birjeex ee mujaahidiintii s n m ku xoraysay saaxiibkood cabdillaahi askar fadlan ardayda waxa ka xusana inay codka kor u qaadaan markay jawaabayaan wtiga ka warsugi doonaa waqtigu waa u dhacay su-aashaas oo ahayd su-aashii kuwaad ee barnaamijka ahayd su-aashii kuwaad ee muhiim waxay ahayd kuma ayaa hogaaminayay howlgalkii birjeex ee mujaahidiintii s n m ku xoraysay saaxiibkood cabdillaahi askar su-aashaas muhiima ay sixi sidoo kale farxiyana kama ay faa'ideen waxa uu ahaa ibraahim koobuur ayaa u ahaa mujaahidkaas hogaaminaya howlgalkaas ee birjeex su-aasheeda koowaad ayaan weydiin doonaa farxiya oo ka tirsan dugsiga sare ee caalami su-aasha waxay ku leedahay sifaan u dhegayso imise xubnood ayuu ka koobnaa wafdigii reer somaliland ee 1950 tegay magaalada london si ay ugu doodaan soo celinta dhulkii hawd ee ingiriisku siiyey ethoobiya imise xubnood tiraad markaa sheegaysa imise xubnood ayuu ka koobnaa wafdigii reer somaliland ee 1950 tegay magaalada london ee dalka ingiriiska si ay ugu doodaan
soo celinta dhulkii hawd ee ingiriisku siiyey Ethiopia. وقتي الله حسيتها إن سأشعر وعليه يمسح النوت أيوكا كومنا وقت جير الصومالي لان قصة غالب قولي يا شني يوكا تكيد تري مقالة الوردان سأي أبوط طوضان سوعلين تردوكي حول إنجليسكو سيي ثوبي شنو هذا وقت لا يدعي أدد ما ستهي سأشعر سوحي سأشعر لبدا برامجك فرحي ما يسحن een waxaanu gudbin doonaa muhiim een muhiimay su'aasha wad baqri sawana kugu celinaya imsa xubnood ayuu ka koobnaa waftigii reer Soomaaliland ee 1915 ka tagay magaalada London si ay ugu doodaan soo celinta dhulkii hawd ee Ingiriiska siiyay Ethiopia bismillaah taas ku dayo jawaabta su'aashaydu waa 44 imsa haye 44 44 44 والوقت اللي قاعد يستاه ده جوب ده قاعد يستاه ده بدل تبه يمسح النور ده يوكو كوبنا وفت جهر سومالي لان يتجي غردن سي اي اوطو دان سعلين تحبوكي هود انجريس وسي ييثو لابي يطوان بيه أدل ما صدت هاي وقت قاعد دعي إن سواشاسي وهاي دي سواشي لبعض البرامجكا هاي دي سواشي كوادا لنا فرحية وهاي هيد imsa xubnood ayuu ka koobnaa waftiga reer Soomaaliland ee 1915 ka London si ay ugu soo doodaan ama ay ugu doodaan socodinta dhulkii hawd ee Ingiriiska siiyay Ethiopia waxay ka koobnaayeen 4 xubnood waxaana kala hayeen Michael Mariana Mariama Ben Abdirahman Ali iyo Sultan Abdullah Sultan Diriye iyo Sultan Abdirahman Sultan Diriye in su'aasha labaad ayaan weydiin doonaa een su'aasha labaad ayaan weydiin doonaa een muhiim oo su'aasha labaad ee gudaha barnaamijka su'aasha saddexaad ah een muhiim ee su'aasha labaad waxay ku leedahay sheeg magaca goobta dhulka qallalan ugu hooseysa adduunka sheeg magaca goobta dhulka qallalan ugu hooseysa adduunka waqtiga uu wardiyaa sheeg magaca goobta dhulka qallalan ugu hooseysa adduunka dulka laftiisa sheeg sheeg magaca goobta dulka qaladan ugu hoos goobtaas ayaa sheegsay magaalada waqtiga uu dhacay en waa dhacay waqtigu inuu ku gudbi doona su'aasha saaxiib su'aasha labaad ee dhinaca muhiim sidoo kale su'aashii saddexaad ee barnaamijka ahayd farxiya ayaan gudbin doonaa farxiya waad maqlaysay su'aasha waxay ku leedahay sheeg magaca goobta dulka qaladan ugu hooseysa adduunka sheeg magaca goobta dhulka qallalan ugu hooseysa adduunka een waqtiga ayaa dhacay weynu ka gudbi doonaa su'aashu waxay ahayd sheeg magaca goobta qallalan ugu hooseysa adduunka su'aashaas oo ahayd su'aashii saddexaad ee barnaamijka oo kasoo gudubtay muhiim una soo gudubtay farxiya een waxay ahayd een su'aasha jawaabteedu waxa weeyaan waa xeebta badda dhimatay amba Dead Sea Shore een 420 mitir ayay ka hooseysa jooga badda su'aasha labaad ayaan farxiya weydiin doonaa farxiya waxay ku leedahay waqti intee leeg ayay fallaadhaha cadceedda ku qaadataa inay soo gaaraan dhulka waqti intee leeg ayay fallaadhaha cadceedda ku qaadataa inay soo gaaraan dhulka الوقت هو هذا ستة وقت تيلك أيه فلارها عدد أكو قادة تاي نسيو كران لك لا تسي أقول لك أنت تخدم حيو لك أنت لا تسي كبات مدكس تايد ونص تاي إن سواشاس وآهيد سواشا أفراد برامجك إن أفرحي ما يسحين وحنو قد بدونا مهم سيوغو فايد ستو
بسم الله هذا اسكت على بيت وصعد لبيت وصعد يا فلانة عادت فقاتين يسوق قاران دوك لبيت وصعد لبيت وما مالين وهابين دل أفر لبيت وما نوا مالين كم هبي كل بس وصعد يا حسوس يا وما ذو هبي كم لا إن وقتين كل سوق دوام حط قات كستي وقتين تلق أي فلانة عادت فقاتين يسوق قاران دوك لبيت وصعد أنا أخت قاودعي سأشوف حي هيد سأشوف شنو هذا برنامج كي هيد إن دينا مهم سأشوف دو دم بيسي ما راح نبتون بس صناعة فقادة تاي نكور يقو قرر هذا سأشوف اسم مهم ما يستحس دو كرا فرحينا كم يفايدين وحي فقادة تا وقل يشن يلي حدا صنادوت إيه سأشوف إذا يدنا نقطة بيسا فرحية دينا عه دينا عيدا كده هم برنامج كنا نقطة بيسا يا ويدين دولا سأشوف حي كلها ده إم سما المودوي يعني سنة كم يراح مارس إم سما المودوي يعني سنة كم يراح مارس يس نفس ما الموضوع السنة كم راح مارس اختم وراي سأشان كوي عليو إمسا معمود ويا سنة كم ميرا حمارس سنة كم ميرا حمارس إمسا معمود ويا سنة كم ميرا حمارس تنيني سواش عاد سنعرف غلو معمود أبدا ما ستحي وقت بضافة لبحني إن سواشا سواحي سواشي كودها برامج كودن بيسي إن سؤال شخص فرحي ما يستحين وحنو قبين دونا إن مهم سيبقى في دي ستور مهم سؤال شو النقل يسي ونقو قعدين إياه وحقول لها ضحي إم السماع الموت وهي سنة كان ميرا حمارس بسم الله صدح بقولي اللي حدان مالو صدح بقولي اللي حدان مالو اللي حدان مالو توقي سنة ها ولو اختلا واحد ستا سؤال شو همر كان قو قعدين إياه وإم السماع الموت وهي سنة كان ميرا حمارس صدح بقولي اللي تقولي لي مع الموت يمي السماء سنة كم راح مارس هتقول كيسة تاي ستقولي لي ستقولي لي إن سأشس هيد سأشي كده هم برامج كده بيسيت أو ضيال إن وحى أي حيد إن يمي السماء الموت ويا سنة كم راح مارس سأشس فرحية كسوق دوتي مهم لو سوق دوتي فرحي ما يسحن سيدوك المهم كما يفايدين إن إمي سمع المضوية سنة كاميرها مارس واللح بقل
إن دعوة يعني تاسوح إن جايدل إن من صدق هذه السؤالات أرضي ده ترتكه إن برامج كهريال كأقانت مهيم عبد الرحمن إبراهيم يوسف دكتور فرحية مهدي محمود إن واحد نيجي دونا نبعها يا أرضي دكتور هايستان هدي لعوسك من نقدانا ترتقو سيس عليا هدي كنا إن واحد نقول واقع دونا قول استها حلقة اللي حتمنا ده برامج كهريال كأقانت إن دعوة يال إن لبضة أرضي من إن صدق سؤالات يعني ويديني إن من صدق هذه السؤالات لبضة أرضي سيستمان من ذكر موجوابين السداس ترتيد إن واحد بعاب ما هيستان لبضة أرضي مهم إيه صدق رف رحية إن ترتفع وأوصيص عن ياه إلا أو صباح يقول استها حلقة اللي حتمنا ده برامج كهريال كأقانت إن سؤالها كيت كحي نستعمل دونا نصيب كوه وسي سؤال شيء دكوادين يالطا إن مهم أو كتر سنة دكتور سريع عالمي مهم عبد الرحمن إبراهيم مهم يسوي شو حكول هذا هاي شيك مجعل مدح ذا ضلك كوريا ذا كونفليت شيك مجعل مدح ذا ضلك كوريا ذا كونفليت شيك مجعل مدح ذا ضلك كوريا ذا كونفليت كوريا مجعل مدح ذا كوريا ذا كونفليت محل هذا عاصمة كوريا ذا كونفليت een su'aashaas waqtiga ayaa ka dhacay iyo wax jawaab bixin in muhiim waxaan gudbi doonaa farxiya farxiya wad maqleysay magaalada madaxda dalka kuuriyada konfred magaciid xudaya sheek een waqtiga ayaa ka dhacay in su'aashaas in iyadoo wax jawaab labada ardayba aanay bixinin in su'aashu waxay ahayd sheeg magaalada madaxda oo dalka kuuriyada koofreed waxa loo yaqaan siyo su'aashada dhinaceeda ayaan weydiin doonaa farxiye mahdi in farxiye waxa ku leedahay su'aashu maxaa la yiraahdaa magaalada madaxda dalka australia maxaa la yiraahdaa magaalada madaxda dalka australia على هذا ستيريا محال إلى هذا مقال ما لحظة دركة ستيريا لا ضغط الله في السطاع ستيريا إن مساشاس إن وقت أيها العائمة يستحيل إن فرحية إن سؤال شو حيحل محل على حظمة قرار مدى حدا ترك أستراليا سؤال شو اسمه يستحيل واحد نقول بده أنا مهم مهمي والمغرسي سؤال شو قرار مدى حدا ضلك أستراليا مقعد أستراليا هنغري الوقت ده واضح ستة حل لي حظمة قرار مدى حدا ترك أستراليا استرانجر ما رأيتُ ما انتبهت بيشو بشبهت صنف كيبوها قورما أيها جبان سليب تي دقال كلا بادي عدونك واحد شيء قصة بيشي ما رأيتي يا صنفك بسم الله بيشا تسكو تيو أبريل أبريل هيا ما رأيتا تطبط عشاء بان مقعد لشي كان بيها ما هي تاريخ دو ما رأيتي هيد بس شيء قصة بس لما رأيتي تاريخ دو هيد لبدي لبدي أبري هي كون سغال بخليه كويت طواتك كويت طواتك إن سويش ما دام دير تمر كنا فوق علينا يا قورما أيا شبان سديب تي دقال كلا بدي أدوك شيك مارنتا بيشة إيه سمت جواب تدو طبيسة محاتري
لبادي أبريل كونس قال بقول كوفيد تطواتك لبادي أبريل كونس قال بقول إيو كوفيد تطواتك هذا النصت هاي إن سياسة إن ما يسحن إن مهم إيه واحد نقول بنت أنا فرحية فرحية ودغل سيسو أشه وما أيا جباني سديب تي تقال كي لبادي أدون كشي مالتا بشي يسنة استدلالتك يا أبريل استدلالتك يا أبريل استدلالتك كنت سنعرف أولي ولي وقتك كامو دعين قوار ما إياه تشبان سديبتي تغالك الله لدي أدونك شيك معاني تبي شيء سمت لابدين يتواب دو وقريهن أردك يتوابت وقدو عم بصدح ذا قضب سيدلوك ردوية هاي أيو بوش النقرة الرأسة قورما أيا جباني سيديو تاي تغالكي لبدأ الدونك شيد مانيرتا بشا يسانت فرتي بشي أغس كنسي بشي أغس كنسي لابقالي أغس كنسي لابقالي أدد مستحي وقت دير أيوني جوابتها سيني سؤاشا سوهايد سؤاشي إن دينا محمد الرهضي مهم een muhiim su'aashadu waxa ay ahayd in goorma ayaa Japan isdiibtay dagaalkii labaad ee adduunka sheeg baarinta bisha iyo sanadka dhidid ka dhameystiran in jawaabta saxda ahi waxa weeyaa 2 September sanadkii 1945 labadii bishii September ama bishii 9aad ee sanadkii 1945 in su'aasha dhinaca farxiya ayaa imaka u leh su'aashaad waxay ku leedahay شيك مقع اللوقدي لقاقا هل دي تريح روما حل لقي بقرطوية دي روما شيك مقع اللوقدي لقاقا هل دي تريح روما حل لقي بقرطوية دي روما لوقدا حلو لك حلو ليش لي؟ اسبانيش شيك مقع الوقت اللي لقاها دي تشري روما حلقي بغرطوية دي روما فشتا دادو دمي ساعد هاي ستا أدد ما ستا هاي نساشاس نما إسحين فرحية نروح نقود بالدورة مهم إن مهمة سؤال شو المغري سي وحكول هذا هاي الشيء ما قاعد على وقت إلا جاها دي ترى قوما حلي جيب غرتو يدي قوما بسم الله هذا سكوت من قول من قولس من قول يا من قولس من قولس إلا هذا وقت جا قوته ستة الشيء ما قاعد على وقت إلا جاها دي ترى قوما حلي جيب غرتو يدي قوما من قولس بلا من قولس بتقعد كسمسة أدعم تقعد كستة وقتين كورس بيتونا إن سؤال شاس وحي هيدا الشيء مجا على لغة اللي جاها دكتور خوما حلي جيب بغرطة يدر خوما كه سؤال شاس فرحي ما يستحين سيدوك له مهم لك ما يفيدين لغة داس وحي هيدا وحل وحل هذا ولا رجلي لاتي إن سؤال شنا وحي كل هذا هاي إن سؤال شنا مكنا وحي نويدين دونا المهم عبد الرحمن إن مهم عبد الرحمن وقد رسمت دكتور سريع عالمي من مجلة هرجيسة المهم هو حكول هذا السؤال شو بحسن هي هرجيسة وحي كم يتهاي هسة هو عن صنع الله قاضي هرجيسة شيك فنان كقاضي هسة بحسن هي هرجيسة وحي كم يتهاي هسة هو عن صنع الله قاضي هرجيسة شيك فنان كهسة قاضي إن سؤال شو نقول إن بحسني هرجيسة وحي كم تهاي هسا وعن سنة لو قاعدة هرجيسة شيك فنانك قاعدة هسا هذا هو أبوين صنع فنان بيدور بحسني هرجيسة وحي كم تهاي هسا وعن سنة لو قاعدة هرجيسة شيك فنانك قاعدة هسا
وين كود بدونا وحن كود بدونا فرحية فرحية وان مقدس السؤال بحسني هرجيسة وحكمتها هي ساعة وعن سنة لقى ده هرجيسة شيك في النهاية قاضي ولوقت الوقت ستة بحسني هرجيسة وحكمتها هي ساعة وعن سنة لقى ده هرجيسة شيك في النهاية قاضي هي ستة أدول مستطاعي وقت قروي ونقد عاي إنساش وحياة هذه بحسني هرجيسة وحياة كميتها يساق وعن سنة الله قاضي هرجيسة شيك فناك قاضي فناك قاضي هساس هرجيسة الله قاضي وحاويا صالح قاسم ناجي إن فرحية أي إنساش لين عيد ويدين طنا فرحية وح كل هذا إنساش نسي فعل ودقيسو شيك صدح ترى أو ودرتو ده يترنتو ده أي إسكوميتها هاي هدي اللي يسوق يصدح ده ترى يهدي اللي إسكون أفضبا إسكونتي شيء صوب حس ونكو عليا شيك صدح ترى أو ودرتو ده يترن تو ده أي إسكوميت هاي معنى ده حويان هدي اللي يسوق يصدح ده ترى يهدي اللي يسكون أفضبا إسكونتي شو أي صوب حس شيك صدح ترى أو ودرتو ده يترن تو ده أي إسكوميت هاي هدي اللي يسوق يصدح ده ترى يهدي اللي يسكون أفضبا إسكونتي شو أي صوب حس لا أفر اختروا من الرعي لا لا أفر إن وقت جاية هنا قد عاي إن أدوات مسألة هاي سكوت أي بدن بعد سماي سي إن سؤال شو حي هيد إن شيخ ستحتره ودرته ده يترن توضي سكوميتها هدي لي سوق جاي ستحت تري هدي لي سكون فضبة سكون نتيجة يا صعبة حسا إن سؤال شاس وحنو قد بنت أنا مهم مهمي إن سؤال شه وكو عدنيا ستحتره ودرته ده إن ستح شيخ ستحتره ودرته ده يترن توضي سكوميتها هاي إن هدي لي سوق جاي هدي لي سكون فضبة isku natiijo aya soo baxay saddex da tiro maxay laba laba ku dhufo afar aya laba laba u geyna afar aya halkaas waa laba saddex tiro laga rabo imisa sheegay saddex tiro laba sheegay laba laba ku dhufo afar laba laba u geyna afar saddex tiro bal baant ay bal laga baahan yahay saddex tiro oo marka la isugu geeyo saddex da tiro isugu geyntooduna iyo isku dhufashadooda isku midowta saddex tiro kala duwan isku dhufan sidii aad u sheegaysaa صدح ترى مركز اللي يسوق جيو يا مركز اللي يسوق الفضلة حل نتيجة ما صار بحس كان صدح ترى محي كذي صدح ترى لفت هذا الشيء عادي أظن سكول فني ها لا بقي اللي هي وقتنا وانا قاعد لبل لحية سبعة لبل لحية سبعة إن أدب هي إن سؤالشس إن وهايدي سؤالشي إن سوق دبتي إن فرحية فرحية إن ويديني فرحية ما يستحين سدوك المهم لك ما يفايدين سؤالش وحي هيد الشيك سدح تراه ودرته ده يترته ده يسكو متاعي هدي اللي سوق يصدح ده تريه هدي اللي يسكو نفضبه يسكو نتيجة يا صابة حيسا وحال لابا صدح هدي اللي سوق ده جيو واللح بين قنصة هدي اللي سكوت رفضنا لحوم بين قرصة. إن مهم أيان ويدين دونا يدون السؤال شدنا عيدا. إن سؤال شو حكول هذا هاي الشيء نوعية ذا سبوينك أبها بتاتك. شيء نوعية ذا سبوينك. وهروينك. أيه. يو بيدم. يو بيدم. سؤال شو حكول هذا هاي الشيء نوعية ذا سبوينك أبها بتاتك. أبها بتات. هروين كي يشدامه هروين كي يشدامه أدو المسطة هاي إن سؤال شاس ما يسحن إن مهم إن وحن سين طونا فرصدة فرحية فرحية وحن كلها ده هاي الشيء نوعية ده السبوين كابا ها بتاتس ماشي عشان تتران الله بضو تكد إيه واحد الشيء نوعية ده الشيء ترنا يا ميا ها ترى
ما هي النوعية دود بس شيء وحلا يلا شيء من نوعية السبوينج ما أفصل عنك شيء ما في جلس كل شيء ما أختلنا ونقرأ هي een su'aashii dhinaca muhiim aan weydiinay waxay ahayd sheeg noocyada sabooyinka hamba habitatiska su'aashaas ee muhiim ma isixin sidoo kale farxiina kama ay faa'iideyn waxaa la kala yiraahdaa waa sabo dhuleed iyo sabo biyeed amba terrestrial and aquatic habitat farxiya ayaa su'aasheeda dhinaceeda weydiin doona farxiya su'aashaad waxay ku leedahay sheeg magaca meeraha ugu weyn hab qoraxeedka amba solar systemka شيخ مقع ميره وقوين قرر حياتك عن بصر السيستم بلكو ولوقت الأول هستاه تجوب تطبط في سكيه تاب بدلتها شيخ مقع ميره وقوين هب قرر حياتك بصر السيستم جبتها السؤالشة إن فرحية إن وحاويا شيخ إن محاير أخضائيه شيخ مقع ميره وقوين هب قرر حياتك عن بصر السيستم كم حاتري jubiter tuqad ka sanasa in su'aashaas ayaynu eegi doonaa jawaabteeda su'aashu waa su'aashii dhinaca farxiya farxiya mahdi maxamuud oo ka tirsan dugsiga sare ee caalami waxa weeyaan sheeg magaca meeraha ugu weyn hab qoraxeedka in su'aashaas in sidaas ayay ku saxday in farxiye waana jubiter in guud ahaan tartankana su'aashaas ayaa u dambaysa maadaama ay ahayd su'aashii ay ahayd ardaydii su'aasha labaad yeelinaysay in dawadayaal waxaan eegi doonaa natiijada labada arday ee kala haystaan in kadibna waxaan ku dhawaaqi doonaa guuleystaha in xalqadan maadaama tartanku muddo dheer uu soo socday in dawadayaal waxaan wanaagsan ayaan idin leedahay mar kale waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena horyaalka aqoonta qaybtii koowaad ee wareega koowaad oo soo socotay muddo inoo soo socotay 16 habeen ah taasoo ay ku daawanayseen tartanada kala duwan ee dhexmaraya ardayda kala duwan ee ka tirsan dugsiyada sare ee dalka gaar ahaan magaalada Hargeysa tartanka qaybtan u dambeysay oo waqti dheer qaadatay su'aalo farabadan su'aalada arday la weydiiyay waxa ay kala ahaayeen muhiim cabdiraxmaan ibraahin oo ka tirsan dugsiga sare ee caalami iyo sidoo kale farxiye mahdi maxamuud oo iyaduna ka tirsan dugsiga sare ee caalami ee magaalada Hargeysa muhiim waxay haysataa farxiye waxay haysataa saddex dhibcood halka muhiimna aanay ka haysan wax dhibca sidaasna farxiye maxamuud mahdi maxamuud ayaa ku noqotay guuleystaha xalqada 16aad ee barnaamijka horyaalka aqoonta isla markaana soo gabagabeysay wareega koowaad ee tartanka barnaamijka horyaalka aqoonta ee telefishinka caalamiga ee CBA iyo jaamacadda Armasa iska kaashadeen si kooban ayaan dareenkooda weydiin doonaa muhiim baa ku horeyn doonaa muhiim muddo dheer ayaa tartanka adiga iyo farxiye idin dhexeeya u socday dawadayaal intaas waxay nagaga idil guud ahaanba barnaamijkii horyaalka aqoonta qaybtii koowaad amba wareegii koowaad ee tartanka waa inoo iyo xalqadaha soo socda iyo wareegyada labaad kuwaasoo ay isku arki doonaan guud ahaan ardaydii 16 ka ahaa ee ku guuleystay xalqadihii kala duwanaa ee uu barnaamijku ka koobnaa muddadii aad daawanayseen aniga iyo asxaabteedii barnaamijkeeda igala qayb gashayba waxaan idinkaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo iyo rabadaan kariim waxaanan gudoosiin doonaa farxiye mahdi maxamuud ee jaaisadii abaalmarintii aan ugu talagalay